taas marka uma cuntanta kooxda TPLF wayna ku xanuunsanayaan oo ku xajiimoonayaan maadaama ay qolaad xun oo gaamurtay oo adag ka dhaxayso labada qorshaba waa ay hadal hayaan warbaahinta waddanka Ethiopia iyo gudaha ba dadka arrimaha siyaasada falanqeeya ilaa iyo haddana heshiiskaasi faa'iidooyin badan baa ilaa iyo hadda laga gaaray hore waxaan idinku sheegnay caqabado inay jiraan heshiiskaasi hortaagnaa ee ugu horeeyay ka bixitaanka ciidamada Eritrea waddanka Ethiopia laba qorshe ayaa maalmihii la soo dhaafay la isku hayay walina aan si rasmi ah looga gungaarin kuwaasi oo kala ahaa caqabada kale ee ilaa iyo hadda xal loo leeyahayna waa arrin la xiriirta deegaanka amxaarada kulanti wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan halkani waa dunida 24 ku soo dhawaada falanqeyntii koobnayd ee aan ku sameyn jiray marba dhacdooyinka ugu waaweyn dunida qodobkeedan waxaan si gaar ah ugu falanqeyn doonaa arrimaha la xiriira waddanka Ethiopia waxaan soo qaadanaynaa sidaad la wada socoteen maalmihii la soo dhaafay hadalhaynta ugu badan ee dal iyo dibadda iyo dadka arrimaha Ethiopia daneeyaba waxay ahayd heshiiskii kooxda TPLF iyo dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia ay wada galeen heshiiskaasi faa'iidooyin badan baa ilaa iyo hadda laga gaaray marka la fiiriyo xaaladda waddanka gudihiisa oo degtay iyo sidoo kale deegaanada Tigreega oo dadkii naftii ku soo noqotay gargaar kala duwan ay heleen isbitaaladii dib ugu furmeen ganacsigii u furmay cabsidii iyo walwalkii iyo walaacii xoog badanaa uu ka baxay dagaalka galadii iyo culaadii dhinac ay dhamaan uga faydantay hadda hawshu waxa ay tahay ama laga wada dhursugaya waa dhaqangelinta heshiisyadaas hore waxaan idinku sheegnay caqabado inay jiraan heshiiskaasi hortaagnaa ee ugu horeeyay ka bixitaanka ciidamada Eritrea waddanka Ethiopia walina waa ay ku sugan yihiin walaac arintaasi laga qabana wali waa uu taagan yahay laakiin xagga ku sii dheeraan mayne qodobka aan uga dan leenahay sheekadeenan ayaa waxa ay tahay dawladda federaalka waddanka Ethiopia waxa ay sameynaysaa diyaar garow xoog badan oo lagu soo dhaweynayo xubno ka tirsan kooxda TPLF laba qorshe ayaa maalmihii la soo dhaafay la isku hayay walina aan si rasmi ah looga gungaarin kuwaasi oo kala ahaa in lagu kulmo ma kale oo ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed iyo wufdi uu gaaminayaa xagga tagaan iyo maya nimankana iyagu ha yimaadaan ra'iisul wasaaraha loo yimaado isaga madaxweynihii dalka isaga hoggaamiyihii dalka iyagu ha yimaadaan oo hawsheedi sababaha laga anba qaado labada qorshaba waa ay hadal hayaan warbaahinta waddanka Ethiopia iyo gudaha ba dadka arrimaha siyaasada falanqeeya ilaa iyo haddana wararkan helayno inay kulmayaan waa la xaqiijiyay laakiin meesha lagu kulmayo wali lama cadeynin labada dhinac ayaana ama labada meelood ayaa si weyn looga hadlayaa midkood inay noqon doonto hawsh qodobkan marka waxaan ku eegaynaa TPLF waxaa hadda isbuucan la rabaa inay dhaqan galaan laba arrimood oo aad u waaweyn labada arrimood oo cid walba ka dhursugayso ishana ku hayso gundhig na u noqon doona dhaqangalka wadahadaladii iyo heshiiskii lagu galay magaalooyinka Nairobi iyo Pretoria iyo makale oo ka dambeysay iyo meelo kale oo ay kulamo ka dhaceen inta labadaas qodob maxay kala yihiin kan koobaad waa in kooxda TPLF ay aqbasho hubka dhigis rasmi ah hubkana ay ku wareejisay dawladda gaadiidkan iyo hubkan kala duwan ee militariga Ethiopia ay ku xasuuqayeen kuleynayeen kula dagaal galayeen dawladda u mari weyday meeshu doonabaha ka soo galaama kii dawladda ha noqdaama ku ay qarsanayeen ha noqdaama ku buuraha ugu jira ha noqdaama ko nooc doonibaad ee hubka horta inay wareejiyaan oo ay dawladda federaalka waddanka Ethiopia iyo ciidamada militariga madaxdooda ku wareejiyaan oo burhaan u julla oo arintaas iyada aad taweeliyo oo uu qabto waa qodob kooxda TPLF ciidanka ay haysataa oo noqdo ciidankoodii gaarka ah ee deegaanka kaasi oo hubka uu haystana uu noqon doono hub la mid ah midka ay haystaan ciidamada deegaanka Soomaalida ciidamada deegaanka Oromada ciidamada deegaanka Gambeelaha ciidamada Bishaangul ciidamada Sidaamada ciidamada shacabta koonfureed deegaanadood ciidamada Amhaaro iyo wax la mid ah lagama ogolo waddanka Ethiopia wixii hadda ka dambeeya waliba il gaar ah lagu fiirin doono oo la leeyahay waxaa la sii jafjafi doonaa hubka ay ciidamada kale ee gaarka ah haystaan oo la yareyn doonaa sababo la xiriira dawladdu inayna isku halayn dambe qabi doonin marka loo fiiriyo dagaalkii dhawaan dhacay haddana sidaasi ay tahay kooxda TPLF waxay ku qasban tahay
بل مركو هريتو إن لا سينمو أو عيدمدة ديگانة دا كلاتو هوب كايستان ميد لامد أها وان كا أود بدنين إنيهش هوب دولة دا فدرال كا هاليسكو آسيدي حد دا عضي إنو نقعانتو دا قلين أو دنبه إنتا يهيا نايسو وريجيا قدب كاس إساقا مركا إداق انجليان إلا إسكو أفقرتو إي هاوشيسو دماتو شقادة لباد محايتا تدباد كلا صور دافين بو قرشوه أهايني قبسونتو لكن أرنتا هوب كردقستا أيا لغو عدادين أيا وقدب آد أغو مهيما ها كوحدة تي بي ألف قدب كاسي دولدو مهيمو ها كنوحو آد مهيمو يا كوحدة تي بي ألف وقدب كا لغايا إن لغا سارو ليس كا أرقق حساني مدى تو بارلمان كا ودن كيثو بي سوي مادو إن كوحدة تي بي ألف لغا سارو ليس كا أرقق حسادة والله هو حاتهين حزب كمي ده حزب يده ديگانة ده نما سياسينا تهين قول قوضي هانتدو دي قريه لعاقه وحيابه كالدوانا ايه دمان تود عريما اقاقي حسادر تود لوغا حنبي ان لو فسحو ايه غانا ليس كارقاقي حسادة و تي بي الاف ليس كارقاقي حسادة واكي بارلمان كوهره او داره ان لغا سار لبادا قوضب بامركا حد اللي اسكود ايرارين ايه او مدبا مدكا كالاتو دولة دونا إشا وحاي كو هايسا ويكو فيرينا إيسا تي بي ألف تلابو ينكا أقا دهوب كدقست تي بي ألف ندينا عن كلاتو أي إيا دونا إشا كو هايسا وايكا دورسو غيسا اسكوسا ودا دوبي نغنجلين تقضبادي لغو هشيي سي ترتيب ترتيب عيي أو سعودان كوحدة تي بي ألف ولا عيدا يولو الكوغو بادان يحليغان يكشيغان يسوا كجريتانك إذا ما ديري تريا قدها ديغان ندا تكريغا تاسي أو إلاي يحادا عن لعدينين مركا أي كبلح دونان عما سير رسمي وقادا ماان دونان إنكاستو مالميه لصور دعافي جيرين ورشيغيين إذا ما بادان قدها ديغان ندا تكريغا كبلحان لكن ماان تاودن بيسي قدها ديغان ندا تكريغا إيا مغالوين كالدوان إيا لغو أركي كوحدة آن kuwaasi oo deegaanadaas wali ku sugan hawlgal ka sameeynaaya dharaaqaya ka sameeynaaya magaalooyinka dhex wareegaya ayaa la arkayaa taas marka uma cuntanta kooxda TPLF wayna ku xanuunsanayaan ay ku xajiimoonayaan maadaama ay qolaad xun oo gaamurtay oo adag ka dhaxayso caqabada kale ee ilaahay hadda xal loo leeyahayna waa arrin la xiriirta deegaanka amxarada taas marka uma cuntanta kooxda TPLF وين كحنون سنة يعني كح جيمون يعني ما دام يقولاد حن أو جامرتي أو عذاج كذا حيس. لبعض قرشبة ويا هذا الهيان ورباهن تودن كإثيوبيا يوجد ذهب ضد كارما سياسة فلم قي إلى يحدنا هشيس كاسي فائدو يبدن بايلا يحد لجا جاري. هرى وحان يدين كش أجناء عقب ضين الجيران هشيس كاسي هر تجناء وور رئيسك بعتان كذا ما دير تري ودن كإثيوبيا. laba qorsho ayaa maalmihii la soo dhaafay la isku hayay walina aan si rasmi ah looga gungaarin kuwaasi oo kala ahaa caqabada kale ee ilaahay hadda xal loo leeyahayna waa arrin la xiriirta deegaanka amxarada